hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee sodma ayaa deegaanka lambar 10 ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay gargaar ugu qaybisay qoysas danyar ah oo qayb ka mid ah dhulkoodii ay al-shabaab hore ugu soo barakicisay 40 tuulo oo hoostagta deegaankan ayaa qoysaska gargaarka ka faa'iideystay ay ka kala yimaadeen qaar ka mid ah qoysaska gargaarka loo qaybiyay maamulka deegaanka iyo xildhibaan Hussein Ali Haaji ayaa u mahadnaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo mar walba u taagan caawinta dadka Soomaaliyeed intii caawinta iyo waxtarka keenay waa ku mahadsan yihiin waa soo dhaweeyna sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha maxamuud ibrahim madaxweynaha dowladda gobolka Galbeed iyo hay'adda sodma agaasimeed iyo gudoomiyeheeda runtii marka xildhibaanku waanu soo gaarsiin raashin gaaraya ilaa 5,600 maanta qaybiskiisa ku jirnaa dadweynaha waa waxa isaga yimid ilaa 40 tuulo labaad maanta waa runtii kuma filnaa dhihin karnaa in la soo badiyo waa hay'ad ay soo badiso xildhibaan soo dhawoo waxaan ku sugnaa nambar 10 waxaa soo gaarsiin gargaar ay dowladda noo soo dhiibtay hay'addii sodma gudoomiye maxamuud macalin agaasimaha sodma zahra madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dowladda gobolka galbeed mudane cabdiciise maxamed xasan lafta gareen dhammaan aad ugu mahadcelinaya raashinkii lagu soo dhiibay nambar 10 oo ahaa 5,600 qoys waxaan ku wareejinay gudoomiyaha iyo maamulkiisa raashinkii waa la qaybiyey dadkii waa siinay ilaa 40 tuulo iskaga imaadeen dadka gudoomiyaha dadka waxay leeyihiin gudoomiyuhu madaxweynuhu dadku waxay leeyihiin raashinku waa yaryahay dadku waa isugu imaadeen in macnaha raashinkaas la soo badiyo raashinka gargaar la soo gaarsiiyo dadka aad iyo aad u mahadsantihiin Dinaasir Abduqaadir Saalax Shabeelle TV Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.